xasuusin walaalow walaal rag iyo dumar iyo walaalay waxaad doontidba noqo macaamiilkayga ama walaalka Soomaaliyeed oo ajaladan ama muuqaalkan daawo doonow saacadan yar runtii Diamond Selector loo yaqaano dadku runtii inta badan may fahamsanaa wayna yasaan waxay u qaataan inay tahay saacad iska bilaa macnaha aan awood badan lahayn ay aaminsan yihiin laakiin sidaad adigu isticmaashid un bay walaal tahayo waxay ka dhigan tahay haddii adigu qaab qaldan u isticmaashid adiga ayaa macno tirayo macno ma lahan haddii sida ay ahayd walaal aa u isticmaashid ma taqaana xaqiiqdii aad u taqaana qaacidada sida aan ku soo sharaxnay muuqaalada aad arki doontaan ma taqaana oo wax hadalno waa sidii saxda ahayd dhammaan ma taqaana ma soo tahay Jimistone oo dhan aad u isticmaali doontaa waliba dee walaal kuma talinayo boqolkiiba boqol ku tiirsanoo kuma oranaye waxay ka dhigantaa ma taqaana ma soo tahay inaad haysatid tool ama aalad ah haysatid aaladaas oo ma taqaana ma soo tahay ku caawin kartaa marka waxaan ma taqaana ma soo tahay ku talinaya insha Allah tacaala cilmigu mar walba waa iska muhiim inuu qofku ma taqaana fikir isagoo haysta kan professionalka iyo kan bilowga ah qofka heerka ka gaaray ma taqaana bacdanaysiga ama Jimistone-ka iyo midka bilowga inta uu isticmaali karo walaal way bahashan way ku hagaysaa adigu un bay ku hagaysaa marka sidaa daraadeed walaal yaa waxba sii dheeraan insha Allah tacaala saacadani waxa way ma taqaana ma soo tahay sida loo malaynayo ma ahan ujeedadan kale intaas bay ahayd marka waxaan rabay walaal qaacido yar inaan ku daro qaacidadaas ama ma taqaana ma soo tahay sharaxaad dheeraad inaan ku daro walaalkayow dhagaxa markaa isticmaalaysid saacadan tusaale kaleeto markaa isticmaalaysid shayga aad ku baaraysid horta dhagaxan inta un baa loogu talagalay bir looguma talagelin walaalkayow ogow dad waxaad arkaysaa inta badan muuqaala kuu soo dirayo ku oranaya bir intay soo saaran ama shilin oo kale ama bir kaleeto waxay ku oranayaan war saacaddii halkaasay gaarta macadkaasay samaysay maxaa jira walaalkayow markaa bahashan bir looguma talagelin walaal bahashan waa dhagax waxa dhagax ku aftirsada ayaa loogu talagalay sidaa daraadeed marka walaal dhagaxa laftigiisa shuruud baa ku xiran inaad saarto walaal shuruudda koowaad walaal waxay tahay ma taqaana ma soo tahay kow in dhagax ma taqaana ma soo tahay maxaan ku idhahdayey dhagaxa waa ma taqaana ma soo tahay isagoo kulul oo isla markaa aa ka soo qaada meel kulul cimiladeedu ay kulusha tusaale oo kaleeto 35 cimilo ah weliba ma taqaana dhagax kale dul saaran waa dareemi karnaa heerkul aad u sarreeya ayuu walaal wataa dhagaxaasoo kulul walaal saacadda kuma baaraysid oo afkaan ma saaraysid walaal dhagaxiyo qoyan oo markaasoo kaleeto roob intuu gu daayay ama si kaleeto gacantaada qoyan u saaray isagana walaal kuma baaraysid sidaasoo kale isagoo boor leh oo ma taqaana ma soo tahay ciidda ama dhulka marka inta laga soo qoday wasaqdiisii iyo wixiisii lana walaal saacadda ma saaraysid gaar ahaan afkaa ma saaraysid okay isagoo ma taqaana dhagaxu ma taqaana ma soo tahay meel uu raf ka yahay ama jajab ka leeyahay ama ma taqaana god ah ama wasaq kale ay ku jirtana walaal ma saaraysid wad ila fahamtaan umaleynaya afar ayaad iga haysataa midda koobaad waxay tahay walaal dhagaxa ma taqaana ma soo tahay hadduu kulul yahay walaal ma taqaana ma soo tahay ma saaraysid hadduu qoyan yahana ma saaraysid haddii ma taqaana ma soo tahay boor uu leeyahay iyo ma taqaana wasaqna ma saaraysid haddii ma taqaana ma soo tahay dhagaxa ma taqaana ma soo tahay oonaan sinayna ma saaraysid okay shuruudda shanaada waxay tahay afkaan isaga ah gacantaada waad ka ilaalinaysaa walaal gacanta iyo biraha waad ka ilaalinaysaa okay inta aan idin marka yaan la sameyn ujeedadooda maxay tahay walaal tusaale kale dhagaxu hadduu kulul yahay walaal ee saacadda aan saaro afka aan isticmaalo natiijo qaldan baa ii soo baxaysa waayo dee ma taqaana bahashan waxay ku shaqaysaa thermometer ama ma taqaana ma soo tahay dareenka loo yaqaano heerkulka dhagaxa ama hardnesskiisa marka haddii shaygiyo kulul aan isticmaalo electricity ama wax koronto ku shaqaynaya waxaa weeye walaal waxaa imaanaysa natiijo qaldanaa imaanaysa hadduu qoyan yahay sidaasoo kaleeto sidaasoo kale natiijo qaldan hadduu carro iyo wixii dhiiqliya elements kale waxyaalo kaleetaa ku jiri karaa soo ururiya marka walaal waxaasoo dhan natiijadii bay ka qaldi doonaan marka walaal saacadda safetigeeda iyo badbaadadeedana way ku xiran tahay natiijada dambe ee kuu soo baxaysana way ku xiran tahay intaasna walaal waxaa weeye mataqaanaa masuuta waa digniin iyo dadka inay si qaldan u isticmaalaan inay mataqaanaa muxuu ah sameeyaan marka walaal intaasaan kusoo koobayaa saacaddu marka inta badan walaal waxay ku shaqaysaa dad badanaa su-aal soo weydiiyo waxay yidhahdaan niyow bateri noocay ku shaqaysaa walaal baterigan caadiga hadda aan u naqaano 9V-ga dee kalarkoo doona ha yeesho walaal kalarka ma fiirinayno ayuu walaal ayay mataqaana masuuta ku shaqaysaa halkaa laba ilkood ay ku leedahay labada ilkood marka walaal mataqaana masuuta kan waa minus ama mataqaana calaamadii aan naqaano oo mataqaana masuuta laga jarada ahayd tanina waa balaaska marka afka yiriiska ayaa balaasa mar walba okay marka maxaan yiri kan waxa waa mataqaana battery iska caadi ah disposable ka la yiraahdo ama markuu ka dhamaado ka dab dhaco la iska tuuro
haddaadan jika markaa isticmaali way jiraan dad jikooyin isticmaalo oo mataqaana afkan ka geliya marka dhibaato ma lahan isagoo jaajara iminka la helaa walaal jaajarku marka wuxuu noqon karaa mataqaana kan oo kaleeto waa 800 mili ambiyaar ayuu hadda kan sheegaya balastiisa iyo mainistiisana dushoo ku wataa mar walba marka calaamadda midaan yirista ayaa balastia walaal la soco afkan weynka ahina waa mainiska walaal marka bateriyan marka walaal waa rechargeable ama waa jaajar marka dabku ku socdo hadda aan ku xiro type C ga calaamadda markaan ku xiro oo type C giiba ku shaqaynaya godka siriiska ayaa wuxuu soo shidi doonaa casaan buu soo shidi doonaa walaal casaanka marka muxuu yahay inuu dabku ku socdo markuu buuxsamana wuxuu noqon doonaa cagaar ama akhdar buu noqon doonaa sidaas ayuu ku buuxood ka saar doontaa marka labada bateri walaal way ku shaqaysaa saacaddan marka aad bay muhiim kuugu tahay walaal sharaxadeeduna intaasaan kusoo koobi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.